Abdulqadir Sheikh Hussein Rabile Shashka oo gudoomiyaha guddiga ololaha kampaynka ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta waxa uu shacabka isbeddel doonka ee xisbiga mucaaradka ee wadani soo qaar ka mid ah warfidyanada la hadlaya ugu hambalyeeyay sidii mugalaad uga qayb qaateen maalintii codbixinta si ay ugu soo dareereen codbixintii iyo welibana sidoo kale sida uga qayb qaadan jireen ololaha doorashooyinka intii uu socday. Aniga oo ah gudoomiyaha guddiga kampaynka ee gobolka Awdal waxaan idinku yeeray inaan marka hore u mahadnaqo shacabka shacabweynaha gobolka Awdal ee xisbiga wadani sidii hufnayd ay u abaabuleen ololihii doorashada, sidii cududooda ay ugu muujiyeen isku soo baxyada iyo doorashadii, sidii codkooga u bixiyeen ee nadiifta ahayd, iyo sida libta ay geere keeneen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa shacabkaas. Waxaan leeyahay waxaad tihiin cudud jirta, shacab jira, waana idin ammaanayaa, idinkuna hambalyeynayaa. Cabdiqaadir Sheikh Xuseen Rabiile oo hadalkiisa wata ayaa waxa uu sidoo kalena ka hadlay arrimo dhowra, waxauna tilmaamay aqlabiyadan sheegaya gobolka ku nool shacabka aqlabiyadihii hadday muxaafid hore u soo ahaan jireenna way muujiyeen aqlabiyadooda, hadday maanta xisbi mucaarid yihiinna way muujiyeen aqlabiyadooda. Waa awood aan la hulin karin. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in isbeddelku uu yahay mid ka go'an gobolka Awdal una howlgaleen. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa doorashada aynu galay waxay keentay in laga afgudo oo wax isdhaafin iyo wax dabamarin looga afgudo darteed komishinka qaranka waxaan leeyahay war ka fiirsada dalka intii kulmiye jiray waxa ka dhacay laba doorasho, waxa ceeb iyo foolxumo ah labadiiba inay keenaan in diig daato dad ku dhintaan. Dalka doorashooyin waa laga qabanayay, doorashooyin inta ka badan baa la qabtay, laba doorasho madaxtooyo hore loo qabtay, doorasho deegaan baa la qabtay, mid baarlamaan baa la qabtay, riri ma jiirin. Maxaa qaldan dadka cadligaa deeqa, bini aadmiga sidiisaba cadligaa deeqa. Waxaan leeyahay komishinkana Ilaahay kama dhigo, kuwii u dhega nuglaada corruption iyo boob kamana filayo inay noqdaan kuwo soo saara natiijo aan xaq ahayn. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay kama dhigo, kuwii gacantooda dhib ugu geysan lahaa Soomaaliland, shacabkana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahadnaqayaa shacbi weynaha wadani ee Soomaaliland sida wax kasta oo la sameeyeyba ay u muujiyeen aqlabiyadda rasmiga ah ee Soomaaliland iyo sida isbeddelka u rabto. Waa Shucayb Maxamed, kan Shucaabiga STV-ga caalamiga ee bulsho, magaalada Boorama.